سيتين وفي عنتين الحمد لله وفي عنهاي maanta waxaan idin duubayaa what I eat in a day so inshallah waxaan idin tusayaa cuntada maanta cuno waxaan ku bilaabanaa quraacdeeni so xagan waxaan ku hayaa roti sourdough ayaa la yiraahdaa hadda caadiyan rotiga glutenka waan iska ilaaliyaa laakiin waxaan research ayaan sameeyay oo rotiga sourdough la yiraahdo way ka fiican tahay ka kale waayo waa more natural ayaradan so sana ayuu eegahay imika waxay u dhowdahay toddobaad ayaan tijaabiyaa so labaan soo qaatay maanta waxaan sameynaynaa cream cheese xaggan waa smoked salmon waxaan kalluunkii casaa oo smoked ah so inta quraacdan isla sameynaynaa so quraacdeeda markasta waxaan ku dadaalaa intaan at least aan haysto wax protein leh whey protein the gaajadu ka kaxanaya is very good so waxaan ku bilaabanaa horta kani Philadelphia waa cream cheese Philadelphia gu hadda dairyga badan anu waan iska ilaaliyaa way wejigaygu finan iga soo daaday stew laakiin markaan salmon aan cunayo cream cheese labadan aad iyo aad ayaan isku jecel yahay kana waa mid iska wanaagsan walahi ingredient waa iska nadiif so ma soo qaata ka low fat ay ku qoran tahay low fat markay ku qoraan waxay ka dhigan tahay waxay ka saaraan fat ka dhan laakiin waxay ku bedilaan a lot of waxyaabo badan oo artificial oo de ku fiicneen marka isagoo caadi iska soo qaado so waa kan sourdough-geygii waxaan marinayaa cream cheese-ka so sourdough-ga dhadhankiisa aad iyo aad aan u jecelayaa waayo waa dhanaan waxaa ku badan yeastiga u malayaa anyways uu ka wanaagsan yahay furunka rootiga caadiga labadaa marini midkan dhexdu ka furan yahay but it's okay so tijaabiya sourdough actually adaa rooti ay isticmaashiin ba waxaa niga dhaamay ninkoo iska soo iibsadaa sourdough waayo sourdough waxayna sidii rootiga loo sameyn jiray awal maaha kani kale wax badan ay ku laaqoon so it's very nice wana macaan so kani ayaa marshay xagga waxaan ku hayaa smoked salmonku waa high protein high omega 3 badan ayuu leeyahay so gacantaan ku isticmaalka waan wala isticmaalayaa protein badan ayuu leeyahay kana maaha qayrin dad badan ay naca waayo waxay isiraadeen waa qayrin laakiin waa smoked so smoked qiiq ayaa lagu kariyay ka dhigan tahay voilà simple in yar ayaa igu harayba bari toolay waxaan ku darayaa in yar basbaasa waxaa iga maqan basasheed waxay u keenaysaa dee crunch basal yaraan jarjaro fridgekan ku haysta weeyaan salaadkan ku daro marmar yaroo basalan ku dari wax badan maaha markaas dhanna waxaa agdhigi yaroo raisins ah wala wax badan ma intaas waa raisins ku macaan badan ayuu leeyahay so quraacdaatan high protein another arkasid is very good guys so wakaas quraacdeedii very simple soo aragteen waqti badan igama qaadan imikana waxaan samaysanayaa sharaabkan aad iyo aad aan u jecel yahay so kani waa Perrier biyo kastoo gaas leh iska isticmaal biyaha gaaska leh odagayga aad iyo aad u jecel anu ma cabi karo keligii ma cabi karo waa intuu macaan lahaada so baraf ayaa waxaan ku haystaa nus ayaan aadu ku shubay Perrierguna waa biyo oo gaas lagu daray wax badan maaha kana waa sharaabka markasta aan Costco ka soo iibsado waa sharaab inankayga kani buu cabaa sharaabada kale caruurta loogu talagalay iska ilaaliya wax kastoo color leh uma fiicna caruurta walaalayaal
waxay u keentaa hyperactivity, ADHD na way u keentaa, concentration kuma fiicno. Markaas caruurtiina haddaad ka dareemtiin qalqaaliga oo dee hadday fariisan kareen waxay keentaa sokorta ka badan iyo waxoo dhan ee dee nacnaca color ay ku daroon, sharaabada ay color ku daroon iska ilaaliya. So kani color maba leh, waxa weeyaan mango flavor iyo mandarin weeyaan. Kani waa mango iyo mandarin, vitamins iyo waxyaabo badan oo kale ku jira. So labada isku laaqi hada walki. So what kaas quraacdii guys, kamaraagan soo dhaweyn soo aragtiin. Waa sharaabkeygii inta uur aleeyahay jirkeyga waa kuleel, okay? Imankana xagaaga ayaa lagu jiraa, so markasta wax saa u qabow ayay nafteedu jeceshahay. Laakiin subaxda markaan soo kaco waxaan ku bilaabaa markastaba biyo caadiya. It's very important. So waa ka quraacdii intaas ayaan ku quraacan. Kamaraaga horta soo dhaweyn saa si fiican u aragtiin. And inshallah waa inoo qadada. So waa ka quraacdii nii soo dhaweeyay guys. Waa kalluunkii oo qiiq lagu kariyay smoked salmon, iyo khudrada iyo sharaabkeygii. Kii walaalayaal imika saacadu waa 3:00. Waxaan caawa actually waxaan samaysanayaa taco. Is it taco? Anyways, zuqaaraya fridge-ka igu jira. Waxaan haystaa tortilla. Adu waxaan israacini doonaa, so cunto culus weeyaan, hilib badan ayaan cunayaa. So waxaan isiray waxaan cuntaa oo snack ah. Hadaa recipe-gan weli arag sugan isoo dhaweey suu eegyahay. Waxa weeyaan rootiga guriga ku hara ee dib badanku caruurtu cunin inta ugu horeysa inta ugu dambeysa ayaan ururiyaa oo fridge-kan ku xiraani freezer-ka. Markaana waan soo saaray oo waan kariyaa. Waxaan ka dhigaa French toast, oven baked French toast. Wuxuu soo baxaa sida cake inta rootiga la daadin lahaa dib ayaan u isticmaalaa. So this is really good. So kan ayaan cunayaa. Xagan in yaroo maple syrup ayaan ku hayaa. Maple syrup Soomaalida waxay u yaqaaniin malabka madow. So in yaroo maan ku daray. And that's it. Inankaygu ka helaa isaga badanka u sameeyaaba. Waa cake, literally waa cake. Waxaana ku yar daray in yaroo caana. Waxay xasuusisaa furan iyo shaaha Djibouti aan ku soo koray. So furan iyo shaah caana yar aan ku daray. So in yar wax badan ma aha. Bas u yar qoynayaa. And look us. So good, so delicious. One very, very easy. Well, I had tijaabiya video Austin soo dhigay. Laba goor ayaan channelkayga soo dhigay. Markasta waan sameeyaa. Rootiga awal nuga khasaarayay, laakiin marka French toast oo kale ku sameeyaa, laakiin oven kan gashaa oo cake oo kale u soo baxaa. So what else? Adu qadadeedii biyo badan ayaan cabayaa. Waxaana cashadan oo arki doontiin aan sameeyni doono. Waxaan tusinaa the supplement kan qaato mar hore waa aragteen. Waxa imika iga dhamaaday iron. So supplement kayga walaalayaal markasta dibadda waa intaan dhigaa. Adiga waan iska iloobaa walahi ma qaadanayo. So markasta waa intaan dibadda dhigaa. So that's why. So xagan waa vitamin D. Kani waa muhiim. Haddii Afrikaan aad tahay oo dibadda joogtid, vitamin D. Muuqaal dhan oo ka hadlaya vitaminska channelkayga ku jira soo daawada. Kana waxaan prenatal DHA omega 3. Omega 3 waxay u fiican tahay wax oo dhan inflammation-ka jirkaaga inflammation ayuu galaa markuu wax iska difaacayo. So kani is very good, especially marka uur leedahay. Kana waxaan prenatal. So saddexdan ayaan qaataa. Saaka إذا كان وين طلبوا معي تقاعدت ساعة كان قاعدة هاد قرعة مكان عني لقاعدة إيه مكان خني أيام راعي دونا كوفي على عبينا supplement واي كوفي وجركو قاعدنا يا supplement كو ودي ذي تجركو قاعدة so إن شاء الله تعصوا أنت فهمتين أنا بدي شكله نيراني كان يا عني هادو إنسكو صنع قلنا
cashada markaan karinay insha Allah caawana caadiyan habeenkii waxaan cunaa xabxab maanta xabxab ma haysto marka malaha orange ayaan cuni doonaa insha Allah walaalayaal waa kan cashadeedii maanta waxaan digaag ayaan hadda shalay toole habeenimo aan radiyey yogurt iyo waxyaabo badan baan mariyey odagayga barbecue ku sameeyey markaa macaan barbecue dabka marka lagu kariyo xagana salaadu ma haystaa oo baalkan tabuli ayaa la yiraahdaa badanka Moroccan lagu yaqaanaa but Costco ay ka soo iibsadaan salaadka ku darsan kartaa waxaad doontid iyo salad dressing keegi so intan baaba ku dhirgaysaaba ma baahneed bariis iyo pasta iyo waxaas so kani ayaan ku qadeeni inshallah but look how good it looks bismillah waxaan tusayaa ninka snackigi cuntadan ayaan ku soo xirayaa maalinteeda aragteen cashadeedii aragteen qadadeedii quraacdeedii iyo even snackigi imika waxaan tusayaa bas waxyaraha cuno intaan seexan kadib imika saacadu waa 7:00 8:00 wax ka dambeeya nafteedu ma jeclo intaan cunteeyo waayo gas ayay ku kacama acid habeenkina ma seexan karo so 7:00 ma dhaafa ma 9:00 badankana waxaan seexdaa adu 11 habeenimo xagan waxaan ku haystaa cherries xagan waxa weeyaan popcorn oo jalapeno leh xagan oo sharaabka aad iyo aad u jecel yahay waa zevia waa bilaasan kor xaga ayaan ku shubaa oo baraf mar ku dhex ridaa laakiin maanta baraf ma haysan laakiin sharaabku iska qabowaa so yeah waa kan cashadeedii walaalayaal maalinteeda oo dhan maanta waan tusay intada cuno in my 3rd trimester